gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuu injineer Faisal Waraabe oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab kale ku qaadeen hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa tacsu diray dhammaan bulshadii ku geeriyootay weerarkaasi, waxaana si gaar ah uga taasiyay bulshada Soomaaliyeed General Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taariikhda dheer ku lahaa. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in General Galaal yahay geesi ka baxay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay maanta waa maalin murugo weeye inaan tacsiyeeyo oon ka tacsiyeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Afriik. Waxaan si gaar ah u tacsiyeynayaa geerida ama dilka ku yimi General Galaal oo ahaa raggii geeskii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Soomaali Republic maaha, Soomaaliya Soomaali Republic agaa u taagay oo ahaa nin geesi ah. Dagaal 77 waxaa ninkii ilaa kaaramarle gaadhay buu ahaa. Waxaa nin taariikhdi haya insaykolobiiriidu ahaa. Waa milalkii quray ku harsanaa ee taariikhda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska geesa kale. Gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya u soo jeeziyey ee inay ka tashadaan aayahooda iyo sidoo kale nabadda magaalada Muqdisho. Aga waxa leeyahay toosa gaala taladiina ma hayso, farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada, wixii ka dhimana Soomaalida kale idinla diyaara diyaar baan jirnaa. Laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyadda leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaan uga cadisiin doona. Laakiin Mareykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Qadar baa halkan joogta. Taladin meede, taladin meede 1994 markii dagaalka sokeeye iska dhacay Soomaaliland ayaa nin Jarmal wuxuu nagu safiray. Haddaan maanta taladiina gaadho weydaan wax iman doonto maana adoon saan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo oo gabca kale gasho. Maanta taladiinu gabca kale gasho, Itoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Qatar baa ku haysa, Turki baa ku haya, wax gacanta ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaali midna ma wadato iyo dan Banaadir. Waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa ilaahay janaha ka waraabiyo dadka ilaahay Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa in meel ugu magacoodaan xus loo sameeyaa iyo intii kale dhimatana ilaahay sabri iman ka siiyo dadkeena. Amsa Talha, Star TV, magaalada Hargeysa.